داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب كدي ماركي ونوالاي عيار توغي غانابري ارسنالو عياري جري تضبات كو وحان ديب وحفصاد دونا عيار توغو افريدا قول كدالي تاريخ عيارها جاميليغو افر قول واريه كبتاس وكشان يا كور كور نيكالي رهدو غانابري وغانابري يرا كور ارسنال ارسنال شمالي بيساقا دي كور يا شمالي بيكو قد دي مانتا كالوح ويان تضبات المليان لي ويان بان مرين لي لايز دي تملي نيكا كنو نيكا روا وريس دي عيار توغو تترهم وحيرا وحيرا ما تترهم تانت كور ريسين وريتونا مو بلوكيتي سا يا سيدان يسيدان تونا في افر قولو قشوة كور إلا يا أمك واحد هابي تترهم إن لا عميس روا دريميسو هالكي كوباد لغو قمو واكتلان لي سلام عناه أو محالي هذا هاو غلوريس وحي لغو قمو با كفا كنيسي هابي كوحو اسكن نغضي مستر كو كما كانبري وحو غيب كان نغضي تاريخ عيار توغ افريد قول كان لي هل هابين عيارها جمليكو هذا صاحب جانا كو عصب تاي نوص بس قراب قراي سيادو هاشو معلوماتك وقود تنبيع عيارها جانال كانو عمام مدى كتورة ولايك تهلاو السيو شارت تهلاو قدارو سبسكرابك هلا سارو وكايه اوكي بواي هاي وارر كمال داريو وارواي هاي تضباتك جمليك وانو سوق بقبيني مدى حانو غصو كان حانو ندتك خار مدى حباكو حانوني خار واع عمام متين وحو يان جمليك والا غنا سنة يا بريان عياري حلو الكوالا اذيا تضباتك مركو الله ريالي يكدب والا حرينيا xulalkii baa la aaday isniin wixii ka dambeeyayba xulalkii baa la aaday ayuu bariyahan kooxa waa lagu waa ku daal madaxa nagu xanuunay ha xulka xulkii ka horeeyay waxa wayan ciyaari xulka xulkii ka horeeyay xulkeeniba Soomaali baa ciyaarayo markaas ba maradu naga soo dhacdayo ya madax naga soo xanuujeen markaas waxaan riwaray ciyaar xulka ku soo caajisnay madax nagu soo xanuunay war aan ciyaarayeen isaga laabana kooxa hadda ciyaari xulku waa aadi doona laakiin marka xulka Soomaaliya ma daawan doonis maayalay iyagu way ka soo hareen ciyaarihii isla koobka adduunka way ka soo hareen oo marka dhimma la hawaan way dadaalin xulka wadanka inuu aad iyo aad bay taariikh u soo dhigeen waa tii ay dadaalin laakiin waxaan xusuustaa ciyaaraha xulka hadaan u socono kii aan ka iimaaneen wataan laha ariya qay madaxa nagu soo xanuunaya qay ciyaari xulalko xulki Soomaali waa la reebay wataan dhahayni yaa shan daqiiqo bisay ahayd ka war ara shan la ahayd yaa qay shan daqiiqo umbay ahayd waa tii ma taqaan marada noogaga soo dhacday ah anuu hadaan joogi lahaa baan isleeyahay mararka qaar maxaa sabayn lahayd waxaan hataa isku dayi lahaa kubad inaan daahdaahiyo ha waan yacni inaan kubadda khaatir geeska lugaha saasaara xataa wuxuu u baahan ciyaarta muqta xilli dambe way bahayde yacni in kubadda loo celceliyo si uu qibrad loogu celceliyo kubadda unbay u baahnayd imanku waa nin baan ugu Ronaldo markuu goolku dhaliyay kabtii Ronaldo ugu gashtay waa kii todobaadkan xataa Real Madrid sida yeelay waree wal Ronaldo si ay adduunku baryaan Ronaldo dad kubada dhacayba todobaadkan xataa nin baa Real Madrid markuu laba gool ka dhaliyay kabtii Ronaldo ugu gashtay ku Ronaldo intuu geeska ka tagay buu rasii dabal digi si galay Ronaldo ku gaahiya anuu nimid markaas ugu Ronaldo ha balaay helaan ugu Ronaldo iyo muxuu waha wadankii Zimbabwe marka wax wayaan ciyaari xulku baa iyo walaali doona oo baryahan kooxii waa dhamaanayaan todobaadkan waxaan laga yaabsaday noqday Ganabri waan inuu soo ciyaari jiray kooxda Arsenal xataa marba West Brom la siiyay oo West Brom waxay tiri warka wax ma tariye naga dira Jarmalku qabtay maanta waa ka ayuu wacdareenayo Sergio Ganabri ar cunug ma ahan cunug waa wareysan dadka be yaa cunug wareys oo qatar oo duugeyska ka soo galo wareys si dhag isagu intuu qaato lambarada dadka qoranaya uu wareysanaya yaacni uu maraya u gambinaya ninku caadi ma aha intuu geeska ka yimaado inta saaysa u dhaafay uu goolor isku gamay ma aqar habeenka soo goolor wax ka qaldana mise wax ka taween ba galay wariya bayr aqal isku dhista ka war koox waxay u muuqatay galab laakiin hadda waa kaaye halis badan ku socota nimanku niman caadi ma aha bayr mu jiree nanku galab baan u maleynayaa baabeen isku soo dhiseen ama ay ku tiin ku soo qaateen kii kale muxuu ahaa Inter Milan laga keenay ama ay ku soo qaateen waa Brescia ayaga dhaw waa isjacburiyaan markaasay nimankii Spurs waaleen Gogol Lloris habeenka waa yaabiyo tii lagu gabayba waa dhalis hata birti ku dhacdaa meelinay si baxdo waa dhalis marka habeenka lagu ceebeen rabo oo aad meel u socotid tii lagu gam hata waa ka dhalanaysa ayuu ka xalunaysa Ganabri afar gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubada cagta ee Tottenham wuxuu yiri magaalada London waa ri asaga ma ogtahay Tottenham aad buu naceb yahay nin Arsenal u soo ciyaartay Tottenham wuu nacayaa maxay waa laba koox oo xifirtima meel wada jooga marka habeenka meel saaray wuxuu yiri magaalada London waa riid waa wuxuu leeyahay waqooyiga London waa gudud buu leeyahay cadmahan yaani wuxuu leeyahay magaaladan Arsenal baa iska lahayd haddana gududkan kale iska lahayd Mitchell buu yiri dhulku la galay taas oo taageerash Arsenal ayaa ugu farxeen laakiin waxay leeyeen war wingaro maxaad nooga iibsatay Ganabri maxaad nooga iibisay mudaharaad bay ka sameeyeen baraha bulshada Arsenal waxay leeyeen war ma ninkan khatarta badan bay naga iibiyeen shamalin buu ku iibiyay Arsene Wenger wuxuu yiri way isdaafay cunugan laakiin hadda waxa weeyaan cunugu shamalin baa lagu gaday hadda waxa weeyaan kotomilyan la ka badan weeyaan xataa waa 70 milyan baan maleynayaa Ganabri
وريا جنبري سانو سلايا يا مارو هلي ورا بنوجو سوس كاين رتا كور سان هذيك استجنا يا كور او جنبري او جوغ لبدا غرب يا مارو هلي كوتي بلايد اني دخ جوغان لوندسكين وير او جوغو الكانتري يو توليسي دخ كو جيران وريا عيد عيد عادي مان باب حمبا تدوات كان مكو افرتا جول لليي نيكا ليرهدو جنبري وحان ديبو ملحسنيسا وحان وملحسنينا عيارتوغو هل كولان تاريخ الشمليغو افر جول كان ليبارو ايغيدو ايانو ايغيدونايو تترو انت لا غراعي وا لندن لوغو قبسدي حفلت كور ماركاسا سيرجي جنبري فريق لوغو ودا iyo amada lagu wada tuurayo loo istaagay ya wala garaacay isla magaaladoodiiba xaflad lagu sameeystay ka war ay baa ma jiraa waa iyaga suukeer yahay u dulqaataan Tottenham koox ka ma raacin amad ay leedahay ma jirtee meesha lagu kala tiri war maqlay xataa kayna wuxuu leeyahay war meesha wax lagu ma hayo wan iska baxayaa oo kooxii kale ka buu dooranaya Gnabry afar gool ayuu ka dhaliyay nanka raado Tottenham taas waxay ka dhigan tahay inuu qayb ka noqday ciyaartii kubada cagta Champions League ka ciyaaray habeen afar gool ka dhaliyay hadaba ciyaartooga hal habeen Champions League li afar gol Gnabry waa kii ugu dambeeyay sameeyay sidaka Cristiano Ronaldo moogtay isaguna hal habeen buu afar gol la Ronaldo meen ku sheegay habeenka waa habeenkii Real Madrid ay la ciyaareysay kooxda kubada cagta maalmo 2015 Ronaldo ayaana afar gol dhigay shabaqa master lama joojiye asagu wuxuu ka midayay ciyaartoogu afarta gol hal habeen ka dhaliyay Champions League wayan marka Ronaldo wuxuu ka dhaliyay maalmo 2015 afar gol liiska waxa ku jira nin la yiraahdo Luis Adriano waa nin baraa wuxuu ahaa Luis Adriano kan wuxuu aanin shaqtar u ciyaarayo ha Adriano isaguna waxa uu dhaliyay afar gol 2014 habeenkii la ciyaarayeen kooxda Betis shaqtar buu kamid ahaayo marka ninka Brazilian kan Luis Adriano wuxuu kamid yahay ciyaartooga afar gol dhaliyay hal habeen Champions League qaatay waliba liiska waxa ku jira Zlatan Ibrahimovic wow ma joojis aniga kanu anuu ninkan sidiisa waa waalaya Ibrahimovic maamadiisan waligeey maba haysanba sandere arnikan qat waqtigiisa Ajax waqtigiisa Juventus waqtigiisa Inter waqtigiisa Milan waqtigiisa Barca waqtigiisa PSG waqtigiisa Manta Galaxy waqtigiisa Manchester soo duugay madaxta markaas uu dadka waalay Ibrahimovic maba haysan kara ciyaamadiisa ninkaas waa nin halis badanba ninkaas kama caajiso goolka da xataa ma joojin karto Ibrahimovic bayshiis oo kamida ayu underlay ka dhaliyay 4 gool 2023 ciyaaraha Champions League 4 gool hal habeen ka dhaliyay iska jir Ibrahimovic uu kamid yahay rag 4 gool ka dhaliyay Champions League hal habeen oo underlay buu ku raaxaystay master Ibrahim oo Roberto Lewandowski waa habeenkan ciyaarta anigoo tabinaya 2023 waxaan xasuustaa Lewandowski oo ceebaysanaya kooxda kubada cagta ee Real Madrid asoo Dortmund ka tirsan buu hal habeen 4 gool ka dhaliyay Real Madrid oo ninka Roberto Lewandowski habeenka wuxuu ka dambeeyay waxaan u bixiyay 4 gool laliyo afar gacmood ku taag habeenka wuxuu yiri afar gacmood buu ku taag markuu afar gool ka dhaliyay isagoo Dortmund ah kooxda Real Madrid 2023 Lewandowski weeyaan ninka kaayo wixii markaa ka dib markaan arkay Ibrahimovic ninka markaan arko Andrea Lewandowski waxa igu soo dhacaya magaci afar gool laliyo wa afar gool iyo baan jiraa markaan ka hadlayo afar gool laliyo weey Lewandowski ah afar gool laliyo baan markaa kadib ula baxayo in halis badan buu yahay sanadkii hore waa ka taalay sanadkan dab yar ma shidayo Lewandowski waa kacsan yahay wadaalkii sabin uu siis wixii tan ku dhacay waa halis badan in karo afar gool laliyo weeyaan ka karo marka Real buu afar gool ka dhaliyay habeenkii 2023 liiska sidoo kale waxa ku jira Mario Gomez sanadii 2012 ayuu Bayern Munich isagoo ka tirsan Basel ka dhaliyay isagoo afar gool waa ninkii san ka dheerlaa Mario Gomez ha hay waa nin qatar liiska sidoo kale waxa ku jira Magic Lionel Messi Leo Messi Bayer Leverkusen ayuu 2012 afar gool ka dhaliyay hal habeen ha hay adigu waa nin halis badan waxaadna ogaataa maadaama aan ka hadlayo afar gool baan ka hadlayo laakiin ugu Messi shan gool uu ka dhaliyay kooxda Leverkusen 2012 habeenkaas uu shan ugu shuba ninka leh Adriano ku dhisana in kasoo hadlayo shaqtar uu ciyaaray badsan habeenkaas shan gool buu dhaliyay muhiimad in kasoo ka hadlayay tahay afar gool marka Leo Messi wuxuu ka mid yahay ciyaartooga halabeena waalay asagu afar iska dhaafay shan gool buu hal habeen dhaliyay Champions League marka asagu 2012 buu yiri afar ka dhaliyay nimanka leh Leverkusen afar inta uu dhaafay shan gool ba gaaray ninka la oran jiray Bafatimo Gomez oo Rio de Janeiro intuu ka baxay ninkaas goolku waa qaracan buu kugu ilmaha qaran buu ku dilay waa gargurnaya habeenkii waa nin faras buu ahaay madow Lyon buu kamid ahaay oo dareen sagre buu 2012 afar gool ka dhaliyay sidoo kale Messi mar kale uu afar gool gaaray waxaan ka dhaliyay kooxda Arsenal sanadii 2010kii isagoo Barca kamid oo habeenka Arsenal waa waalay derbi buu ka dhigtay ayaga la dhufsanaa ka war ayuu dhufsanaa markay ku soo macnaha wuxuu erad oo cunug gaaban markaas ma la celin karin cunug cunug caadi ma ahayn bariyaas wixii lagu gamaxtaa ma celin karin iska dhaafay qoryaha dil lagu gamaxtaa ma lagu celin karin
arsoo wuxuu ku sameeyay daqana ay ku dhufsanaya way jeesanayeen ana dushooda ku dhufsana kubada usoo laabanaysa dan uu ka dhalnaya markaas dibadda marka bariber way wax laga qaba kan 2017 arsoo buu tuwaalay messi 4 gool ku ceebaystay sidoo kale andre shevchenko ayaa liiskan ku jira 2015 isaguna 4 gool uu ka dhaliyay kooxda kubada cagta fenerbahce shevchenko ninka waa halis badan buu hamilane rafaris rut fanis roy isaguna isagoo manchester kamid buu sparti broga ka dhaliyay 2004 gool hal habeen sidoo kale dodo borso monaco ka mid ahaa nimad xirnaan buu ahaan jiray 2003 botibartivo isaguna 4 gool hal habeen kaga dhaliyay ciyaaraha jamligu inzaghi bibo warno bibo ma aha waa simone inzaghi wariya kala dhashay wayan bibo ya simone inzaghi isagoo laasi ka tirsan buu marsel 2000 isaguna 4 gool ka dhaliyay liiskan waxa ku jira marco van basten isagoo ac milan ayuu ka dhaliyay gotoborg kun sagal boqol saashii labadii 4 gool waka ciyaartoga 4 rayda ka dhaliyay ciyaaraha jamliyu kadib ganabri todobaadka waxaan dib u xasuusanay inuu milicsanayay ciyaartoga ganabri ka horay ayuu 4 gool ka dhaliyay jamliyu ogow luus adriaan iyo messi na iska raf 4 halaba bibi 5 gool ka dhaliyay ciyaaraha jamliyu ogow sa messi laba jeer ayuu gaaray goolasha yaani 4 iyo 5 yaani laba jeer buu 4 ka dhaliyay jamliyu